qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan degmada Sheekh oo ka tirsan xarunta gobolka Zaax oo maanta shir jiraayid ku qabtay gudaha degmada Sheekh waxay taayiro buuxda u muujiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Zaax oo kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Berber ee xarunta gobolka Zaax waxay sheegeen in ay ciidii ayahooda mustaqbalka talinaysa in ay codkooda sii doonaan xilliga doorashada la gaaro hadaba kulankan uu goobjoog ka ahaa xilliban aadan cala soo kamid ah xilibanada golaha deegaanka ayaa waxa uu ku bogaadiyay fikirkaasi ay dhalinyarada degmada Sheekh ay ugu muujiyeen dhalinyarada ku dhaqan gobolka Saax waxaana hadaladoodii kamid ahaa bismillaahir rahmaan rahiim hadaan u nahay dhalinyarada degmada Sheekh waxaan taageersanahay go'aamada ka soo baxay dhalinyarada gobolka Saaxil ee ah waxa weeye danin hadhow toole cod iska soo doonanaya marka damaan muraayadaha dalacanaya dhalinyarada cod uma hayso mana siinayso waxaan aan taageersantahay anagu hadaan dhalinyarada degmada Sheekh go'aamada ka soo baxay dhalinyarada gobolka Saaxil ay gaareen baan ku taageersanahay degmada Berbera ee ay ku gaareen inay aayahooda kaga tashadaan doorashada maanta lagu jiro waxay go'aan ku gaareen in maanta taladooda ay isu geeyaan oo ay doortaan ama ay xushaan ciddii wuxuu qaban lahayd oo ay masiirkooda ka tashaan taasaanu la qabnaa iyagaa lagu hoggaaminaya maanta waxa weeye dhalinyaraha u talinaysa go'aankaasa la eegaya ciddii ay dhalinyaradu soo xulato ay tahay maanta ciddaasaa maraysa ayuunbaa wax la weydiinaya cidaanay ogoleyn waxba la weydiin maayo sidaasaanu ku taageersannahay dhammaantayo kaasaana meel maraya bismillaahi raxmaani raxiim anoo magacaagu yahay ciise cabdi soo qaadan kuna hadlaya magaca dhalinyarada degmada Sheekh dhalinyarada gobolka Saaxil oo ku gaadhay go'aan oo maanta isku soo abaabushay inay aayahooda ka tashadaan weliba aanay codkooda siin nin aan waxba u qabin oo waxbana u tirin oo hadhow marka codka la siiyo muraadaha ka dabcanaya dan nahay dhalinyarada degmada Sheekh waxaanu taageersanahay dhigayaga go'aankii ka soo baxay magaalada Berbera maanta masiirka dhalinyarada ayay gacantooda ku jirtaa haday wax qabsanayaan iyo haddii kaleba qaybtii odayaasha iyo dhaqamadii iyo wixii way dhammaadeen qaybta siyaasadda imika dhalinyarada ayay taagan tahay iyagaana hoggaaminaya iyagaana kala xulanaya iyagaana dooranaya ugu badan shacabka ugu badan ee wax doorta waa dhalinyaro maanta maanta waxa soo istaagaya ee wax dooranayaana waa dhalinyaro waxaanu leenahay iyagaan taageersannahay haddaanu nahay dhalinyarada degmada Sheekh bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam magacaygu waa xildhibaan aadan axmed jibriil aadan calas waxa halkan maanta dhalinyarada isugu keenay oo aniguna aan ka mid ahay dhalinyarada cuurtii dhalinyaradii gobolka Saaxil ay gaadheen go'aamadii ay gaadheen ee ka soo baxay kuwaas inay taageeraan xoojiyaan isberber taagaan go'aankooda ay waxaan ku meel mariyaan ayaa halkan isugu keenay aniguna kuwaasan la taageersanahay waayo dhalinyaradu waxa weeyaan dadka maanta wax dooranaya codka laga doonayo ee mustaqbalkooda iyo nidaamkooda ku xisaabtamaya cid aanay mustaqbalkooda ku hallayn karaynin cod u dhiiban maayaan annaguna saasaanu ku taageersannahay ku berbertaagannahay ku hambalyeynaynaa waanaanu soo dhowaynaynaa halkanna waxaa jooga dhalinyaradii degmada Sheekh oo u diyaara hiiliyi hubin isla berbertaagan dhalinyarada gobolka Saaxil sidaasaanu ku go'aansannay annaguna ku garab taagannay taxlibaan ahaan iyo ta deegaan ahaanba waanay mahadsan yihiin waxaanaanu leenahay hawl fiican baa qabateen oo ku deesha midan kolley way sii socon doontaa dhalinyarada kale waxaan ku dhex laga doonaa saasi laykon iyagana ku baraarujinayna insha allah hadii ilaah ka dhigo waa maalintii koowaad ee dhalinyaradu mustaqbalkooda ka fikirtay oo ay ku fikirtay maalin walba cid baa timaada xataa annagana nagu darsoo garamayso intaanu cod usoo doonano doodna hadhowtana muradaha dallacanno taasina waa mid maanta laga fikiray waxna meel laga dhigtay waa arrin wanaagsan waa soo dhoweynaa hambalya baanu leenahay dhalinyaraduna halkana wada tuban yihiin ayaga iyo inta kale magaalada joogtaan fikirkaasi wada socdaan cabdikariin ciise cabdulaahi cabdikariistaji telefishinka caalamiga nabad tv degmada Sheekh